waxaanu ka codsanaynaa golayaasheeda dejinta arrinta iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid. In la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Ganacsatada Somaliland oo isku xulqaantay kuna midoobay in xal sharci ah loo helo muranka doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada xisbiyada mucaaradka ayaa soo saaray talooyin lagu xallin karo khilaafka, waxaana ka mid a ganacsatadaasi Xaaji Aadan Axmed Diiriye, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, Cabdikariim Maxamed Iid, Ismaaciil Ibraahim Axmed, Maxamed Shukri Jaama, Cabdilaahi Carab Ismaaciil. Waxaana ugu horeyn halkaasi afka ganacsatada kaga hadlay Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa halkan taagan guddi ganacsata oo isu xilqaantay xaluhelidda khilaafkii siyaasiga ahaa ee timi guddigii xabad joojinta sameeyey ahaa qoladii loo bixiyey iyuda qaybna dhinaca kale iyana hawsha kaga jireen oo markii aan is ogaanay dabeedna isu nimi isla garanay markaa inaanu dadaalka mideyno maadaama hawshu mid qura tahay inaan laba meelood laga wado inu dadaalkii la mideeyo oo guddi qura doonna saa ku noqotay. Intii arrintu dhacday sidii hawsha ayaanu u wadnay, waxaanu lahayn shirar joogtaa oon kala gool ahayn habeen iyo maalin. Dadaal badan baanu gelinay intii awooddayda ah, la tashi badan baanu samaynay. Arrintaa markii aanu si hoose ugu gundadegnay, waxaa noo soo baxday in waxa la isku hayaa ee muranka keenay yihiin muran sharci, waa arrin sharci ah. Waxa la isku hayaa sidaa awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah oo aanay ku xalismaynin xeerjajabkii dhaqankay noo ahaa eenu arrimaheena ku dhamaysan jirnay. Marka caanka arrintaasi noqotay, waxaa lagama maarmaan noqotay de markay arrintu xeer noqoto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteeda lagu doonaa ma dheerna garkeeda lagu doonaa. Waxaa xeerarka markay arrintu xeer noqoto, xeerarka waxaan u leenahay hay-ado sharci baynu u leenahay oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii annagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinay la tashi badanna sameynay, wixii aanu xal u aragnay aanu u aragnay in arrintaa lagu fardaamin karo inaanu kula noqonno oo u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta, taasaa lagama maarmaan noqotay. Halkaa marka marayso markaa waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrinta iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan halkii dalkan inay ka talinayaan. Waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahayn howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranno dadkii loo egmaday way tihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmay aad ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Somaliland-ba, shacabka Somaliland-ba waxaan usoo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah, annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka. Markaa iyagu waxaan ka rabnaa waxa isaydda sharciga waafajiyay maan ugu gudbinayna. Somaliland waxay ku nabaday caanamaashay wadatashi iyo isutanaasi, tanna tii kama maqna oo kama madhna, inagoo sharciga raacayna oo dee qaran baynu dhisaynaa sharciga laftiisana aynu ku dhaqanno baranno u baahan. Haddana waxa weeye dhinac waliba ama cid waliba waa inay dhinaceeda ka debcisa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo ahaynu gaadhnay ee aanu xal moodnay
وأنا أقول لك أن هذه المشكلة هي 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 أن دور شوي خصوص على وحان الله تشرنا خبره شرعية قانعة شرر بدن نوان ويالرني وحان نوصو بحضي إن أرنت الله شكو هاي آيت هاي مث شرعي هذا بقى أنا كدولينا مهمة إلى هذا إن قل ياشا شرعية لون نقضه مركه أو مر النوع أنا كلا يماده وحانو قرني إن أنا تلوين كان وسوي شيء ذي إنه قل ياشا شرعية دجنت قدبك كوبات إن لددكيو سيدا وقود أخصاها بادان لورد لما يستيروه أنسحنتا حبناها كدمان كوميشن كدورشوين كقرك قدبك اللواات إن لايسكو سيدكو أو مرلاو هذا قبطو دورشادا مدحتو يدا إيو أرورادا حسبيادا سببها آنو وطالينينا لبادا قدب إيان شاقي إياه إن لايسكو سيدكو دورشادا وحويه ظروفها النقالة إمان تدلك النكشرة سدى أبارها سعر بركة أرماها صورنا وحي كينيان إن أنو أرجنا صفتها إن لسكستكو إن خرج كي بحلها وين غيرانا يه هل كي لا بخرج نجا بحلها ين ما خل سكستكو وميت كلي نجا بحيه وحاسنة كي هراء إنو قبصامي وينو سجولة إنو قبصامي لبض دورشو أو سكست كان وأدون كورنا إنه هو أمانين وخارشنا إنه بتبادل شيء ولا عكتي إنه قصوا بقتنا ودك وحين هو بحرين إنه جلني مركا إسكو ستكردو وحين غيرنا سخرشات كاس دورشوي كنوا إنه كوب ميان هل كانوا شنتي السنة قبصنا إنه صدح دورشو أما واحد كسي بدن إنه إنه قبصنا الله بد دورشو كصوره إنه أي فكرة دارنا كأنه أنا أرجعنا يدلك يوم ده بدنا وطحي قان كي محكمة السرعة دوان قاعدي يكابستار حركة golayaasha dejintu waxay kor u qaadaysaa sareynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay'adaha sharciga dalka waxaana xal u noqonaysa muranka iminka iyo mustaqbalkaba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda xisbiyada mucaaradka ururada siyaasadda iyo dhamaan dadka reer Soomaaliland inay golayaasha dejinta ku taageeraan sidii ay arintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan la hadii la ka dhigo Allah mahadle ganacsiga Soomaaliland ayaa maalmihii u dambeeyay waxay si weyn isugu xilqaameen sidii xal looga gaari lahaa muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliland